dhegeystayaal ugu soo dhawaada Somali Positive 24 TV iyo falqankan ugu saabsan ciyaaraha Premier League ee caawa dhacay ee Chelsea sanadkan 2021 bareej ay ku dhameysatay Man City na sida xaragada leh ee ciyaaraha uu day ku dhameysatay ee kulay waayaha Chelsea waxaan u sheegi doonaa falqayaashaanada caawa ee Chelsea ciyaartayda naga waran awado masta horka hadii jirsi la fiisho la aqrsa cala bareej Brighton walow ay iska dhib badan tahay kooxaha ugu badan bareejada sanadka galanay ka mid tahay aqrsa cala wax bareej sabab jilsi nismacnaa hoggaanka aad ugu sii fogaat marka aad ugu xunta waana bishii ugu xumaanaysan ugu dhamaatay ku dhameystay sanadkan marka rajada iyo jilsi ee horyaalka Premier League waa mugdi ku dhacday aad iyo aad ceel ku sii dhacday Man City wuu caawd dirq ay ku badisay xarakeyn ku badan laakiin way badisay hal iyo bari ku badisay marka isbar bar dhigay jilsi iyo Man City caawa ciyaarahoodii macnaha maxaa ka qaldan labada tiimba macnaha ciyaarii lagu yaqaan mise soo bandhigin kulamada adkaamaha macnaha maamul bina badsa aqal galma ilaa 3